halkan isku gudbin ee jifa ahaan inaan halkan ka adeyno in beeshu ay bedeshay MCA gi hore ee neeboy ee annaga ay wakiil nooga ahaa Abdi Aadan Cali ku magacdeer Abdikuul inaan bedelnay oon ku bedelnay Aadan Maxamed Cali oo ku magacdeer Harow ayaan ku bedelnay. Isbedelkana wuxuu yimid dood dheer ka bacdi annagoo halkan magaalada shir ka bilownay tuulooyinka iyo magaalooyinka naga fogfogna aan diligad ka keennay, maadaama oo halkan kursi oo keliya aan ku leenahay waddankan Kenya haddaan jifada nahay oo tolweynaha dare iyo dadka aan jiraanka nahay oo Soomaaliweyntana ay nagu og tahay in kursigan annagoo aan muddo dheer aan soo haynay. Saa darteed muddo 19-kii bisha aan soo dhaafnay ilaa maantada maanta ayaan shir u fadhinay aan loo kala kicin. Munaashaqaad dheer ayaa ka dhacay dood ka bacdi, waxaan ku heshiinay in MCA-nii hore aan bedelno kuna bedelno Dr. Haro. Aadan Maxamuud Cali ku magac dheer Haro. Annakana waxaan dhahnay kansoolada ayna hore waa la bedelay kana lagu bedelay, waa isku raacanay ani intaasaan idin dhahay. Asalaamu calaykum. Waxaan meesha tan ku cadaynayaa shirkeenni aan isugu nimin maslaxaynta amaba gurmadkii shirkee kursigeenna aan usoo gurmanay. Wuxuu Ilaahay ni waafajiyey shirkeenni oo socday laga soo bilaabo taariikh 19 ilaa maanta taariikhdu ay tahay 1. Waxa Ilaahay noo mugleeyey amaba noo fududeeyey inaan isku afgarano, marka inaan go'aankiisa soo cadayno yaa Ilaahay maanta noo saqaray. Waxaana ku go'aansanay inaan ku bedelnay musharaxageenna hore, musharax la yidhaahdo Aadan Maxamuud Cali ayaan ku bedelanay. Intaasaan go'aan cod ku soo saarnay, taas fadhigeenna iyo marka fadhigeenna iyo hadalkeenna aan ku cadaynay. Go'aankaasi wuxuu ku salaysan yahay intiisa badan waxba aan la sheegsheegin, wuxuu ku salaysan yahay laba shay. Shayga koowaad uu ku salaysan yahay waxaa weeyaan cusiga waayeelka ay dhalay walaalkeenna Haro Duq Maxamuud oo 90 jir ah ayaan xishmaynay, ixtiraamnay, oo aan yiri odaygaha laga xishoodo. Ilaa Rasuulku wuxuu yidhi sallallahu calayhi wasallam, alxayaa laa yaati bikhayr. Nin 90 jir ah oo sii hoobtay oo sii socda waxaa weeyaan hadduu tolka un wax ka codsaday reerkaas waxaa weeye ka xishoodan way. Waan ka xishoonay samahan, waa laga xishooday si ayaa lagu siiyey. Maxaa yeelay nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, inna min ijlaalillaahi tacaalaa ikraamish dhi shaybati lmuslim. Ilaahay weynintiisa waxaa ka mid a qofka waayeelka ah muslimka oo la weyneeyo, laga xishoodo, yacni la sharfo. Ilaahay weynintiisay ka mid tahay. Waad fahantay soomaan? Number one. Qodobka labaad aan ku salaynay wuxuu ahaa, wuxuu yahay naxariis. Ayaan ka dareemayna walaalkeena inuu ummadda u naxariisto, nin firfircoon ummadda u naxariista sidaan aan leenahay, ummadda u khidmayn doona, masaakiinta u roon, dadka xanuunsan markay baadiyaha ka yimaadaan ay gurigiisa ugu soo degaan, isbitaalkiisa wuxuu hayo waxay ummaddu ay ka faa'iidaystay wey. Naxariis iyo dhimrinna waan ku ognahay. Sidaa daraaddeed ayaanna waan nidhi Haro toosha loo yiri, so saas maahan. Sidaa daraaddeed insha allahu tacaala go'aankeenna waxa weeyaan waan nidhi, laakiin ilaahay subxaanahu watacaala ha noo dhammaystiro hawshu ma dhago. Waxaa ka dhiman 7 bilood 6 bilood ama 5 bilood ka dhiman soomaan. Ilaah ha noo sahlo insha allahu tacaala, wada fiican ilaahan u toosiyo. Walaalka anna waan hawshaa u dhimnayna, ilaahay ha u fududeeyo.